Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasoo dunida dacalada ka joogtaan, waa maalintii labaad ee loo dabaaldegayay ciidulfitrida. Waxaanu leedahay ciid wanaagsan meelaad joogtaanba. Waa barnaamij maanta aynu runtii kaga hadli doono taariikhda banka weyn ee taariikhda leh ee la yiraahdo banka Diida Wallet. Taariikhda banka Diida Wallet maaha mid aan soo koobi karno, maanta qayb ka mid ah ayaanu soo qaadan doonaa insha Allah. Banka Diida Wallet waxaa ka dhacay gulufyo ama dagaalo waaweyn oo aanu qaybaheena dambe kusoo qaadan doono, laakiin maanta qurub ka mid ah ama qayb yaroo ka mid ah ayaan isdul taagi doonaa. Qaybaheena dambe sidoo kale waxaanu ku qaada dhigi doonaa erebixinta ama magaca banka Diida Wallet halkuu ka yimid. Qaybtan waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa taariikh aanu kasoo xiganay buugga la yidhaahdo Ilbaxnimadii Adal iyo Sooyaalka Soomaaliyeed oo qoray Allah naxariiste sheekha weyn ee la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, oo runtii ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee Geeska Africa, hormuudna ka ahaa xiliyo aad iyo aad ay muhiim u ahayd bulshadu inay ka baxaan walaahooga ay ku jireen. Qaybtan marka ayaanu kusoo qaadan doonaa, kadib waxaanu samayn doonaa falanqayn ayaanu samayn doonaa markaanu akhrino qoraalkan ku qoran buuggan. Buuggan waxaa lagu xusay sheekha weyn isagana la yidhaahdo Sheekh Barqalle Cabdulaahi, oo isagana taariikh badan lahon ka sheekeyn doono markuu Ilaahay yiraahdo. Haddaba waxaynu akhrinaynaa saan horu sheegay qoraalka iyo sida farta iyo wax u qoran yihiin. Dabadeedna waynu qodob qodob baynu isu dul taagi doonaa. Sheekha oo ka waramaya wuxuu ku bilaabay sidatan. Wuxuu yiri, Sheekh Barqalle Cabdulaahi wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo haybad gaara uu Ilaahay siiyey, oo waxyaabo badan ama wax walbana qora. Wuxuu Ilaahay siiyey cilmi rabbaani ah ayaa runtii lagu leeyahay halkan. Cilmiga rabbaaniga ana insha Allah iyadana waan falanqayn doonaa. Waxa uu ka tegay waraaq uu ku qoray wax 50 sano kadib dhacay, ayuu leeyahay sheekha. Nasiib Xuma wuxuu yiri, waxaa ka hadlaya waa sheekha, waxa aan arrintan inoo soo tabinaya. Nasiib Xuma warqadaasi waxay iga luntay, ayuu yiri, markii uu dhacay dagaalkii sokeeye, yacni qixi iyo orodki intii lagu jiray. Sheekha oo sii wada hadalkii uu kasoo xigtay iyo sida wax u dhaceen ayaa wuxuu yiri, waxaa kale oo uu sheekhaasi waa Sheekh Barqadle oo uu yacni qoray buug aad iyo aad muhiim u ahaa. Buuggaasi waxaa hayn jiray buu yiri wiilkiisa oo la yidhaahdo Sheekh Cabdisalaam Sheekh Barqadle. Kolkii dambena waxaa haddana hayn jiray oo gacanta ku hayay gabadha la yidhaahdo Caasha Sheekh Bashiir. Buuggaasi meel uu maanta tan iyo maanta cirib dhigay lama hayo, wax badan iyo siro badanna way ku duugan yihiin. Insha Allah baadina waan ugu jirnaa hadduu la yiraahdo buuggaasi. Waan sii wadaynaa. Waxa uu yiri Sheekh Barqadle, ayuu markaa ka hadlayaa Sheekh Barqadle Cabdulaahi iyo haybadii uu lahaa iyo waxyaabaha uu ka tegay. Waxyaabaha uu ka tegay waxaa ka mid ahaa sheekha wuxuu ahaa sida halkan ku xusan qofkii ugu horreeyey ee deegaanada Soomaalida ee la diiwaangeliyo dhulka Gedabuursiga ee maanta gobolka Harawe iyo nawaaxigeeda beer ama qodaal sameeya. Taariikhdu markay ahayd 1908. Waxaa laga joogaa waan jeclahay maanta 130 sano, yani qarni iyo 30 sano ayaa laga joogaa. Beertaasi waxaa laga beeray deegaanka Liyaada Shabeelle oo isa deegaanka Gedabuursiga ah. Waxa beertaasi kasoo go'ay markii ugu horreysayba dalag aad u badan oo runtii dadkuna ay aad ugu riyaaqeen. Dalagaasi iyo arrimaha meesha kasoo go'ay kadib sheekhii isaga qudhiisa hididii la gelisay, dabadeedna wuxuu isku dayey ama uu sameeyey in isla beertiisi ay u barakoodo uu beertii iyo nawaaxigeeda ka abuuro ama ka yagleelo masaajid weyn oo bulshada deegaanka wax lagu baro ay kusoo xirtaan, iyo malcaamad ama madarasad ardayda lagu baro. Sheekh Cabdiraxmaan Allaha ka raali noqday waxa uu leeyahay, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii markaasi ka mid noqotay malcaamadda halkaa laga furay. Arrintaasi markay halkaa marayso oo ardaydina dee tu timid, waxa oo kale uu yeelay sheekh la oran jiray Sheekh Barqalla u yeelay Sheekh Axmed si uu qayb uga noqdo waxbaridda ardayda oo markaasi tiradoodu ay sii badanayso. Dhulkana xilliga ayada xoog ayaa loo deganaa sida taariikhdu sheegayso. Nasiib darro waxaa dhacday, bulshadii Gedabuursi ee deegaanka deganayd ayaa waxay maqleen in beer dhulkoogii, weliba dhulkii banka ahaa, in beer laga qoday. Beertaasina uu qoray
يعني الشيخ أنا كشيخ كينينا إرقوا حلو صوت دي أيو قرار كلي هاي ككوبان كنن أو مركاها مدح دي يدو برسيقة أي الله صوت دي سي أي الشيخ أو غلاح اللان أرنتاني دابدنا إرقدي يا الشيخ مركي كلمان وحل سويد أرسدي ويرهاني إرقدي الرقا كمي ده هايو قدون شوهو غا يو حويري أنه وحن اللي يعدك دو برسي وحن انها أرليو marka dhulka ma qodono hadaan dhulka qodono oo qodal ka dhigano beer ka dhigano waan baabayna ama weyn dabar goyna marka sheeqo waxaan ka codsanayna inaad arintan beerta aad inaga joojiso dabadeedna sheeqa waxa uu ugu jawaabay in warmiyeedan arkaynin dhulka marka habashi ba qabso qabsatay oo dhulka waxa weeyaan dhibaatooyin badan ba ka socday warmiyeedan arkaynin habashidi inay dadkii deegaanka faafan ee dusha sare degana ay dhulkeena u soo rarayso gaar ahaan banka diida waalad la soo dejinayo warmeedan arkeen in bankiini uu yahay mid gacanta ka sii baxaya marka iyagu hadalkoodu waxa ay ku adkaysteen waa guurtidii ama gudoonshihii iyo raggii gadabursiye in arinta la joojiyo dabadeedna halkaasii waxaa ka dhacay is afgaran waa sheegu marka waxa la yiraahdaa ama halkan uu ku kaga hadlayaa Sheikh Abdulrahman Sheikh Nur inuu aad iyo aad uga carooday waayo meelo badan ayuu ka hoga tusaaleeyay wuxuu tusay deegaankooga in lagu soo fidayo wuxuu tusay in bankoogi iyaga ahayd in ay manfacsadaan dad kale la soo dejinayo wuxuu tusay in meelo badan oo kalena geediyo ama geedi laga soo laabi doono inay dhulkooga qotaan waayo dhulkooga markaa qotaan meel dad la soo dejiyo ma laha marka arinta way ka diideen sheekhi marka aad buu uga carooday todoba inaan oo la dhalatay iyo isagiiba aradii ay ka qaadeen yaani ragii gada bursi ee bukunkan nin ahaa iyo degudoonshuhoogi waxay ka guureen deegaanka oo dhan waxay afka saareen xagga iyo waqooyi dabadeedna waxay degeen magaalada la yiraahdo Gabile halkaas lagu soo dhaweeyay dhul beereed la siiyay isaga iyo walaaladii oo dhan waa laga barakeysanayay halkaasii marka iyo wixii ka dhacay iyo kadib qaybaheena dambe ee barnaamijka insha Allah ayaynu ku soo qaadanaynaa hadaba marka falanqeyn yar ayaynu isdul taageynaa haduu ilaahay yiraahdo beertaasi xilliga halka laga beeray sidaan sheegnay dhulka gado bursiga waa beer la diiwaan geliyo oo cid Soomaali ee qoto markii ugu horeysay xilligan ay ka soo wareegtay waa waqti aad u fog gado bursigana intooda badan maanta waa dad beeraley ah marka beertaasi iyo taariikhdeeda iyo isbeddelka ku dhacay iyo dalkaasi sidoo loo riixayna qaybahan dabaan ku faafin doonaa ayaan ku faafin doonaa boqol iyo soddon sano waa waqti aad u fog xaggee joogan maanta marka dadkii maalinta beertaasi nawaaxigeeda joogay ee ilaalinayay ee fardaha watay ee dhulkaasi dhan mas-uulka ka ahaa xaggee maanta joogan waa su'aal u baahan inaan isweydiino waxaa kaloo ka hadlaynaa kunkan nin ee loo soo diray halka marka waxaan inooga cadan inooga cad gadbursigu inuu markaasi wali uu ahaa awood waayo ergo kunnin ah waa wax aad u badan runtii kunnin oo fardooley iyo isugu jiro dee qamamuurtoodii meesha loo diray waa wax aad u waad yacni waa awood baa jirta taasi marka hadda kale waxaan ka hadalnay toddoba aag inay jiri jireen oo ciidamo iyo guurti iyo abaanwarayaashooda ay fadhiyeen marka waxaa kale oo arintan ay muujinaysaa xilliyada ugu dambeeyay ee midnimadii bulshada gada bursi inay xilliyada ahayd marka waa awood iyo midnimo inay jirtay ayaa iyadana runtii ay noo cadeynaysaa oo midnimadaasi maanta ay tahay tan la doondoonayay halka ay gashay waxay yiraahdeen waxaan nahanaga gada bursi dabadeedna waxaanu nahay arliyo oo dhulka ma qodano marka arliyana dhulka ma qodono marka waxa weeyaan dee kulli waa wax la aaminsanaa oo u baahan inaynu si fiican loo falanqeeyo oo dhulka hadii la qodo waan ba'eynaa way yiraahdaa ama waynu dabar go'aynaa marka suurtagal ma tahay dambi waxa nagu ahaatee beerihii markii la bilaabay dabar go' inuu bilowday oo suurtagal ma tahay waayo dabar go' uma ahan dadkuun inay dabar go'aan waxaa dabar go' aragtida iyo garaadka fiican midnimada siyaasadda dhaqaalaha intaba way dabar go'aan marka xilliyada wixii ka dambeeyeyna waxaa la yiraahdaa turaan turooyinkii ummadda gada bursi markuu bilowday ahayd waayo dhinaca Jabuuti
إثيوبيا دينا عن إثيوبيا دينا وقويجا يعني صدح مال أي تران تروي كسب لودن صدح اللقب وسكو حرنا أي صدح دي بصلك كده عن بركة وعيل هادين إنا دبر قعنا صور تقلع بركة أردت هاس لفت هذا وحبه هانت هاي رقم ملوكتي يقانا إنا وحوين كوي دينو هذا الكل شيء وح كم دها والبنكني دي دوالد مين الأركي دينا حوشيد تجود الجنسو حوشيد الأول كمركة يتمد تديو قونية أي بيكسنين way saddex di qowdood ee gada bursiga sida baan olaf oo la dagaalamay waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis iyo Habashi Habashidu markaa dadka goonida ay mar walba eegayeen gada bursiga kamid aha oo ay kaga daba tageen ilaa iyo koonfurta Soomaaliya Balcad iyo Buula Burde ay kaga daba tageen dhinaca kale dagaaladii dadkii aaday Jubbooyinka iyo NFD insha Allah qaybahan dambe kaga hadli doonaa marka barabixin dhuleed ayaa lagu waday bursiga gada bursiga sida ay qoreen kutub badan ama buwaag badan oo reer galbeedka ay qoreen oo idin la wadaagi doono diihaleynti iyo gaajeynti iyo dadkii la laayay iyo xoolahooga dadkii la dhacay yani barnaamijyadan daban kaga hadli doonaa marka Habashida barabixin ay ku waday bulshada gada bursi deegaanadoodina marka dad kale ay soo dajinayeen dadka maanta degan ee la soo dajiyeena qabaailada yihiin iyo halkii laga soo rarayna waan idin la wadaagi doonaa aan gabagabadii bulshadii marka goortidii u timid sheeqa diin ma qayaxan ayay kala horimaadeen waayo meesha sheequ tabac buu geliyay madarasad buu ka dhisay masaajid buu ka dhisay culumo u yaray arday buu wax barayay yani waxa jiray hal baa jiray si kale in sheeqa la soo afgalan kara lahaa laakiin diin ma qayaxan diinmada qayaxan marka waxa inuu tuseysaa oo in xasuusinaysa xeerka liyaada yakeynta oo gada bursigu ku koobna yakeyn waa xeer aad u adag oo dad badan oo gada bursinimada ka saaray sababtoo ah saldanadu waxay lahayd xeer adag oo aan kasoo noqosho lahayn marka xeerkani yani diidmadan adag ee aanan lahayn gorgortanka waxay salka ku haysaa xeerarkii adka wadaadka waa uu ka guuray deegaanka isagoo aad uga caraysan ma la oran karayaa maadaama waa sheekh ee Ilaahay barakeeyay oo culimada waaweyn ee gada bursi iyo kuwa Soomaaliyeed buu ka mid ahaa ma la dhici kartaa inuu habaarayba dadka waayo in lagu jiro Allah waayo yani qof bulshadu yani waxaa jira wax la yiraahdo ulul amri yani dadka ummada hoggaamiya bulshadu yani qiimaha ku dhaxle way ka dhacdaa habaarku wuu ka dhacaa marka ma laga yaabaa muusanoogan iyo mahanaogan maanta gada bursiga haysta isfahan la'aantan iyo iska daba wareegani inuu sheekha kaga dhacday intaasoo inan oo walaaladeena way la socdeen iyaguna culimo kale ah ardaydi masaajidkii iyo madrasadiina halkaasay ku baabbaayeen mar hadduu sheekhi ka guuray dhulkii ka guuray gabagabadii banka diida waalid yaa degan maanta siduu u eg yahay weli ma la beertaa haddii la beerto maxaa ka soo go'a maalintaasi wixii la diiday in lagu beero maanta miyaa lagu beeraa su'aalahaas oo dhan insha allah qaybahayna dambe ee barnaamijka ayaanu ku soo qaadan doonaa waa suuxi fabrone oo idin soo tabinayay barnaamijkan maanta aan ugu magac darnay taariikh kooban oo ka yani aan kaga hadlaynay banka diida waalid xigasho waxaan ka soo xiganay buugga liyaado taariikhdu iyo adal iyo suyaalka ummadda Soomaaliyeed oo uu qoray Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur arrintana laga warinayay Sheekh Barqadle Cabdullaahi isagana Allah u naxariisto iyo dhammaantii Islaam ahaa ee geeriyo Tayba qaybta ku xigta waxaan kaga hadli doonaa su'aalaha hadda meesha ay nooga soo dhaxbaxay iyo waxyaabihii runtii xigay hadduu Ilaahay iraado Aero TV oo idin leh assalaamu calaykum wa rahmatullah.